Dawladda Soomaaliya ayaa bandow xilli habeenkii ku soo rogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 ee afiyaa adduunka. Kan waa qeytaliyaha booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa looga gun leeyahay in lagu xakameeyo faafitaanka xanuunka COVID-19. General Xajaar oo xalay shir jiraa ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay go'aansatay in magaaladaasi lagu soo rogo bandow laga bilaabo fiidnimada arbacada soo socota oo ka bilaabmaysa 8 fiidnimona kuna eg 5 subaxnimo si uu yiri dadka looga badbaadiyo khatarta xanuunka COVID-19. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 25 ruux ilaa la xaqiijiyay cudurkani ku haleelay gudaha Soomaaliya kadib markii 4 qof uu hor laga helay cudurkani 24-kii saacadood la soo dhaafay. General Xajaar waxa uu sheegay in bandowgaasi lagu soo rogay magaalada Muqdisho una saameyn doonay socodka dadka, gaadiidka, ganacsiga laga reebo, dukaamada cuntada qallalan lagu iibiyo iyo xarumaha caafimaadka sida farmasiyada iyo isbitaalada. General Xajaar ma uusan sheegin waqtiga bandowgaasi laga qaadi doono magaalada Muqdisho, hase yeeshee waxa uu sheegay in qiimeyn joogta lagu sameyn doono xaaladda faafitaanka cudurka COVID-19.